maanta dalka jabuuti waxaa ka furmaya shirka sideed i soddonaad ee deg deg a kaasoo isugu imanayaan madaxda wadamada ku buhubay urur goboleedka igaad shirkan ayaa madaxda urur goboleedka igaad waxay si gaara diradda ugu saari doonaan khilaafka waddamada soomaaliya iyo kenya xaaladda gobolka tigree ee dalka ethoobiya iyo saameynta wadamada igaad u ku yeeshay xanuunka covid madaxweynaha soomaaliya maxamed cabdulaahi farmaajo iyo wafdigiisa ayaa xalay gaadhay dalka jabuuti madaxda dalka igaad ayuuna hama uu hordhigi doona aragtida dowladda soomaaliya ee ilaalinta madax banaanida wadamada ku midaysan igaad daris wanaaga xasiloonida iyo nabadda gobolka geeska afrika dowladda soomaaliya ayaa dhawaan igaad u gudbisay dacwad rasmiya oo ku saabsan fargelinta qaawan ee dowladda kenya ay ku wado arrimaha gudaha soomaaliya hogaanka igaad ayaana muddeeyey in labaatanka bishan oo maanta shir deg dega ku qabsoomo jabuuti kaasoo looga hadlayo dacwadda soomaaliya ay u gudbisay asbuucii hore ayo dowlada soomaaliya si rasmi ah xidriirka ugu jartay kenya shalayna waxay mar kale dowladda kenya ku eedeysay inay ku hubeynayso jabhado gudaha dalkeeda si xasilooli daro ay uga abuurto gudaha dalka soomaaliya